قار كميدا دلن يرادة مقالة دا بربرا او تلفيشة كعالمي غيستاف تي في وحكا ويدييس دا او عركان عرق تيدو دا حاريقا دلن يرادة مسؤوليين تحسبيقا معارض كاي وداني اي كاترسن اي دوري طبق عشاء اي كل حديهين مقالة دا هرقيسا سيدا قدومية هقرب كدلن يرادة حير غران حسبيقا سي معارض كاي وداني محمد سيديق رمي يحوغايا دلن يرادة عيارها اي حسبيقا سي يونس احمد يونس dhalinyaradan kala duwan ee magaalada berbera ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen xariiqaasi iyaga oo waliba si gaar ah farta ugu fiiqay tilmaamayna xurriyadda iyo muhiimadda ay leedahay xurriyadda qowlku waxay xukuumadda Soomaaliland sidoo kale u soo jeediyeen inay ilaaliso dadka xasaanada leh aniga waa mid ka mid ah dhalinyarada gobolka saaxil magacaygu yahay Ismaaciil Cabdullaahi Cilmi maanta waxaan halkan si aad uga dhaleeceynaya xariiqa xushmad darada ee loo geystay gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga ee wadani heer qaran xaastiiq dhame iyo gudoomiyihii xogayhii ee garabka dhalinyarada ciyaaraha oo labaduba ay ku xidhan yihiin hadda saldhiga dhexe xukuumadda talada haysa xurmad darana ilaa hadda aanay kiiskoodii qaadin oo wax laali ah wax ku haysaari jirin oo wax weyn leeyahay ee madaxtooyada ee uu garwadeenka ee xukuumadda oo garwadeenka ka ah Axmed Siraayo inanka uu adeerka yahay maxaa xaashi la yiraahdaana uu garwadeenka dadbanka yahay waxaan leeyahay waxaan qaranka ma anfacdo adeer ragidi ka qabiil wanaagsan oo idinka qaran ee idinka xaaladay wanaagsan ayaa taa hore loogaga soo horjeestay oo harcad la diray oo harcad la iska celiyay hadii aad qaranka ka deen weydaan adeer qaraabo kiishka iyo hantiboobka iyo dhulboobka iyo caburinta dhalinyarada adeertan waa tii ay islam hore uga soo dagaalantay uga diraya جمهوري مدحوينا جمهوري سومالان مدن أحمد محمد محمود سيلايو وحال لي مدن مدحويني شرعي هوغان كتلكو أدو كوتور تتكني مصير كودا إن أتكرت سالسا أدو كوتور تهن ما أنت ما ها إن سياسيين تي ولي بدن يرادا ها أسو بحاي عردن كاي أسو بحاي وطن كا إن ما علم با شرفتو دي لغو تنتو لحرا ولي با سي شرعي ترا لولد ديدو إن حتى إهلو دي أي صوب بخدان heer imika ay gaareen dhalinyartii in cuntadii ka soomaan waxaan halkan madaxweyne kaaga direyna dadkan waa dadkii shalay ku codeeyay aad maanta xirxireysa hadii maanta masiirkoodii ka taliyeen ay yiraahdeen maanta kuma munaasib aha inaan xisbiga kulmiyo inaan aad uga xunahay tacadiga loo geystay dhalinyarada aqoonyahanka ee meer garadkii dhalinyarada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ali waxay ku xidhan yihiin aanay wali xukuumadu cadeyn waxaan soo jeedinaynaa haddana ay dhalinyarada gobolka saaxil in loo soo celiyo xurriyadoodii sida ugu dhaqsaha badan xuriyadoodii laga qaaday lana hor keeno sharciga hadii ay wax dambi galeen hadii kalena xuriyadoodii la soo doodana dib loogu soo celiyo badha ku darayaana waxay tahay nin daweel leeyahay dambi uu bad leeyahay inuu daaran ma ogola daararta mirar kale ana deysan ma ogola deebaaqda igu mudan oo noognahay dalka xaalado badan ba ka taagan runtii xaaladaha badan ka taagan saxar bararka ka koow ah sidoo kale waxa isaguna farabaan inagu haya abaarihii oo ay tahay caqab Ilaahay inagu socota marka in dawladdu de wax badan ay ka hadashay heeyday in dhalinyaro maanta la xirxiro de ma yahayn marka insha Allah waxaan leeyahay dawladda innamada haloo soo daayo xurriyadoodii Siraayo waxaan leeyahay waxaad ka caban jirtay markaad mucaarad ka ahayd waxaad ka hadli jirtay 24 saacadood waxay ahaayeen xariga dadka loo geysto iyo xariga saxaafadda loo geysto caburinta saxaafadda dad ay ku dhaqmaysaa waxa weeye si aad 24 saacadood ka hadli jirtay xarigu waad garanaysaa waa kii dadku adiga uu kugu doortay kicitaanka uu ka kacay xariga dadku Mubarak Nirig Telefishanka Caalamiga Star TV Berbera.